بيلاه جرحيتشيس ايا شيغي ان عيدان كودو ديار يهي واي عدود اسكو غرب تاغيان بيلاها حبر جارو هادل كان ايا وحاو كدن بيهي مركي آق قولو لغود اي كسو عصبونا تايحي ساد عصبي يدو هالكا سي لغو ديلي لبنين او دبلي هوباي ساني اي كسو ويرارتاي دو قهيل كا او آن لوغا بران ديگان مدتان سند كي او قدن بيسي احي ساد دا قبلادا باريغو اي تاغنيد ايا اسكسو دبان عيا هاتن iyadoo waqti doorasho ay Soomaaliland qarka u saaran tahay oo ay ka dhiman tahay 7 casho kaliye maalinta codbixinta warbixinteena waxaan ku falaqeynaynaa hadalka beelaha garxeejis iyo wararkii ugu dambeeyay ee gobolada bariga weerarada aan loo miidan diin ee saddexda gobol ee bariga Soomaaliland ayaa iska soo daba dhacayay sanadkan ay ku gudub jirnay 2024 iyadoo ay beelaha dulbahantay markii ay la wareegeen magaalada Laascaano dooneen inay ku daraan magaalooyin kale oo ay deris yihiin iyo gobollo kale oo ay u gudbaan si ay u helaan hadafkooda oo ah maamul goboleedka madaxbanaan Soomaaliland loogana arimiyo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya iyaga oo sita calanka buluuga saddexdan gobol ee bariga Soomaaliland iska xiga ayaa se waxa ka abuurmay in deegaan waliba uu sidiisa gaarka ah isu difaaco oo aan dawlad la isku halayn waxana jira ciidan beeleedyo magacyo kala duwan leh deegaamada qori lugud ayaa waxa ku sugan ciidanka midaniga ah oo ay beelaha habar jiclo ku abtirsada toddobaad ka horna waxa dirgi lagu soo baqtiyay xiisadii ka qaraxday magaalada Ceyrigaab ee xarunta gobolka Sanaag taasi oo ay xulufada bariga Sool doonayeen inay la wareegaan si ay gobol labaad u kaga dhigaan Laascaano oo ay haatan gacanta ku hayaan iyo degmooyin hoos yimaada qorshahooda ayaa ah inta doorashooyinka Soomaaliland ka horreysa ama si ololaha lagu mashquulsan yahay inay ka faa'iideystaan chaniskooda oo gaadhaan iyaguna hadafkooda inkastoo aanay ku baraarugsanayn siyaasiyiinta ah kursiga haysta ama si uu u muuqdo iyo dadka reer Soomaaliland qorshahana ay leeyihiin xulufada bariga Sool marar badanna waxaaba aad maqlaysaa siyaasiyiinku eedeynaya madaxweynaha Soomaaliland inuu ka dambeeyo weerarada oo isagu doonayo in fooda la istaro si doorashooyinka Soomaaliland ay dib ugu dhacaan balse ma jiro xiriir ka dhexeeya beelaha dulbahantay iyo madaxweyne bihi haatan cidda duulaamada qaadaysaana waa iyaga oo doonaya inay isbalaariyaan tanina waxay noqonaysaa xaalad ka madax bannaan xukuumadda haatan talada haysa oo duulaanku ah midnimada Soomaaliland maalinimadii shalay ahayd dabley gaadi ah ayaa laba nin ku dilay aagga qori lugu wax xiisad horle oo ay ka iba fureen deegaankan ciidamada midaniga ahina waxay halkaa ugu sugan yihiin inay deegaamadooda difaacaan oo aan lagu soo xadgudbin waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo colaadeed maadaama aanay deegaamadani deganayn beelaha garxeejis ayaa iyaguna mar kale waxa ay ku celiyeen in ciidankoodu uu diyaar yahay wax badanna ay nabadgelyo madhadhaamiyeen hase yeeshee haatan ay ka quusteen helisteeda iska leb taagayaan beelaha habar jiclo la difaacayaan saddexda gobol ee bariga Soomaaliland Sultan Cune oo ku hadlayay afka beeshan ayaa waxa uu sheegay inay kala aragtiyihiin difaaca qaranimada iyo duulaamada Soomaaliland haatan lagu soo qaaday iyaga oo muujinaya iskarabtaagii laga doonayay sanadkii galbaday ee 2023 doorashooyinka Soomaaliland oo kununiga saaran ayaana madax dhaqameedka aragtidiisii bedelay codadkii ay ku hadli jireen ayaana ay haatan hoos u dhigeen maadaama oo ay doonayaan in guusha loo imaamado sanadkan 2024 oo ay Soomaaliland geliso doorasho bisha Noofeembar ee fooda inagu soo haysa difaaca iyo doorashada in la isku lifaaqo ayaana ay go'aansadeen duqeytida iyo siyaasiyiinta Soomaaliland.